saaxiibayaal ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta bilowga filinkeenna waxaanu la tusayaa goob ay meydad daasan yihiin dadkaana sidaan waxa u xasuuqay nin jinni dhiigacaba oo la yiraahdo luwa ninkaana wuxuu caan ku ahaa nacaybka uu qabo dadka taagta daran isagoo ayaga u arkaya inay jilicsan yihiin wuxuuna aaminsanaa nolosha inaysan waxtar u lahayn ayaga intaa kadibna wuxuu weeraray iskoolka ngafuuga lagu barto isla markiina wuxuu ka adkaaday dagaalyahanno badan oo meeshaa joogay ilaa markii dambe ay iswajaheen masterkii ugu sarreeya macbadka kaasoo la oran jiray Hujan Khan haddana wadaadku wuxuu isku dayayay inuu joojiyo falalka wuxuushnimada ah ee ninkan dagaal baan aan waxba la iskula harin ayaana meesha ku dhex maray labadooda mid kastoo ayaga ka midana halkan wuxuu ku soo bandhigay xirfad aad u sarreysa intaa kadibna labadooda waxay ku dadaalayeen midba midka kale siduu uga adkaan lahaa dagaalkanna waxaa loo yaqaanaa dagaalkii jingow siig intuu dagaalkaas socdana master Hujan waxaa la gaarsiiyey inuu isticmaalo xirfadda halista badan ee loo yaqaano golden dragon fisti xirfaddaanu hadda adeegsanayna waxay qalqal gelin kartaa wareegga dhiigga ee cadowgii nasiib daraste master Hujan hadda arrintan waxaa ka soo gaaray dhaawac maadaama uu isticmaalay awooddiisii oo dhan haddana dhulka ayuu ku dhacay isaga intaa dabadeedna waxaa isaga u yimi wiilkiisa oo la yiraahdo Lu Jin isla markiina awooddii golden dragonka wuxuu ku wareejiyey wiilkiisa si uu u badbaadiyo nafsadiisa sidoo kalena hadda wiilka yar wuxuu u diray meel ka fog halkan si uu nafsadiisa u badbaadiyo intaa kadibna Lu Jin wuxuu sii waday dagaalka ugu dambeyntiina sidaa ayaa loogu dhameeyay isaga muuqaalkeennana hadda wuxuu u wareegaya 14 sano kadib dhacdadaas haddana goob maqaayada waxaana lagu tusayaa koox ka tirsan jinka dhiiga cabka kuwaasoo la yiraahdo Blacksi ayagoo awood isbidaayana waxay qabsadeen qaybta VIP-da ee maqaayadda dhinaca kalena dadka maqaayaddan joogay waxay la yaabanayeen nin dhalinyara oo cunay cuntadii taalay maqaayadda oo dhan meel kalena qaybta VIP-da waxaa ka dhacaya shir u dhexeeya mid ka mid a kooxda jinka iyo dhowr ganacsato oo ka tirsan kooxda Black Feather shirkaanna si habsami leh umuusan socon maadaama laysfahmi waayey isla markiina dagaal ayaa ka bilowday goobta qof kastana hadda wuxuu bilaabay inuu nafsadiisa kala cararo meeshan marka laga reebo wiilkii dhallinyarada ahaa inkastoo uu dagaalkan dhibsanayana weli wuxuu sii cunayay cuntadiisa maadaama hadda laga daadiyo cuntadiisana wuxuu dhankiisa kaga soo biiray dagaalka intay foodadaas socotana mid ka mid a taallooyinka waaweyn ee meesha yaallay ayaa soo dhacay waxayna ku habsan rameen gabar meeshaa taagnay laakiin gabadhan waxaa badbaadiyay wiilkii dhallinyarada ahaa qof kastana markuu arrintan arkay aad buu u yaabay sababtoo ah wiilkii maantoo dhan wax cunaya wuxuu awooday in taalladii weyneyd uu ku celiyo hal gacan oo keliya isla markiina taallada wuxuu ku celiya meesheedii hore intaa kadibna burcadda Blacksid waxay dhayalsadeen isaga halkaana hogaamiyaha burcaddan isla markiiba raggiisa wuxuu ku amray inay weeraraan ninka dhallinyarada ah laakiin dhammaantoo si fudud ayuu uga adkaaday isla markiiba isagoo xitaa aan isticmaalin awooddiisii oo dhan markuu burcadda ka adkaaday kadibna gabadhii uu badbaadiyay ayaa u mahad celisay isaga sidoo kalena waxay u sheegtay inay wax ka baratay iskoolka ngafuuga lagu barto dhanka kalena wiilka dhallinyaradaasna wuu isbaray gabadha waxaana soo baxday geesigan la holin waayay inuu yahay Lu Jin kaasoo ahaa master khan wiilkiisa sidoo kalena horay isaga aabihii wuxuu uga dhaxlay awoodda aadka u sarreysa ee golden dragon haddana gabadhu waxay isaga bartay wiilkii la socday ayada labadoodana hadda waxay ahaayeen arday dhigataa iskoolka kungafuuga ee Hujan waxaana la kala yiraahdaa Human iyo Shiosa Lu Jinna hadda wuxuu u malaynayaa in weligii uusan maqlin iskoolka hadda koor sidaa darteedna hadda wuxuu ayaga ka codsaday inay geeyaan meesha markuu halkaa booqasho ku tagay kadibna Lu Jin isla markiiba wuxuu rabay inuu la tartamo dadka jooga iskoolkan oo dhan intaa dabadeedna halkan wuxuu kula kulmay oday macalin kungafuu ah oo la yiraahdo master Hu Lu Jinna hadda ninkaa wuxuu u sheegay inuu kasoo qalinjibiyay iskoollo badan isla waqtigaana waa la soo weeraray isaga meel kalena waxaa isaga daawanaya Human iyo Shiyan haddana master Hu dagaalka isaga ayaa kaga gacan sarreeya Lu Jin sidoo kalena Lu Jin wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awood aad u sarreysa intaa kadibna wuxuu la soo baxay awooddiisii qaaska ahayd ee golden dragon taa dabadeedna masterka ayuu u isticmaalay awooddaas laakiin masterku si sahlan wuxuu u fashilay qorshaha Lu Jin sidoo kalena albaabka ayuu bir kula xiray isaga isagoo awooddiisa adeegsanaya intaa dabadeedna Lu Jin masterka wuxuu ka baryay inuu albaabka ka furo sidoo kalena albaabka ayuu garaacay laakiin waxba umaysan tarin arrinta dhinaca kalena goob kale waxaana lagu tusayaa hogaamiyaha kooxda Black Feather oo hadda wata ciidamadiisa sidoo kalena wuxuu wajahaya kooxda jinka dhiigacabka haddana raggan waxaa lagu wargeliyay in la fashilay hawshooda sababtoo ah ciidamadooda waxaa garaacay Lu Jin isla markiina wuxuu weeraray hogaamiyaha kooxdii kasoo horjeeday isaga halkaas ayuuna ku cunay arrintaa markuu maqlana hogaamiyaha kooxda jinka askartiisa wuxuu u sheegay Lu Jin inuu uga shakisan yahay inuu yahay wiilkii yaraa ee horay u dhaxlay awoodda master Hujan Khan ninkaasna waxaan u dhameeyay 14 sano ka hor intaa dabadeedna raggiisa wuxuu amar ku siiyey inay u raadiyaan wiilka dhallinyarada si uu u dilo isaga sababtoo ah waxaa laga yaabaa wiilka inuu yahay wiilkii masterkaas markaan ku laabanay Lu Jin subaxdii
xigta wuxuu ku soo laabtay iskoolka, haddana wuxuu ku qasbanaaday sidoo kalena uu aqbalay inuu ka mid noqdo ardada Mr. Who. Mr. Who-na intaa kadib wuxuu asaga wax ka weydiiyey wax ku saabsan noloshiisa. Intaa kadibna Lun Jin wuxuu asaga ugu jawaabay asagoo yar inuu agoon noqday sababtoo ah aabbahay ayaa layga dilay, haddana waxaan rabaa shaydaanka inaan ka ilaaliyo dadka iyo qoyskaygaba kadib markaan xoog yeesho. Intaa kadibna markuu maqlay waxaasoo dhan masterka, Lun Jin wuxuu ogolaaday inuu ka qayb galo tartanka si uu arko hawsha ka socota iskoolkan. Dhammaadkiina Lun Jin waxaa la geeyey qol gaara si tijaabo loogu sameeyo awoodda uu kungafuga u leeyahay intay gaarsiisan tahay. Dagaalkaana waxaa lagu galayay hub dheemisha sababtoo ah arrintan imtixaan unbay ahayd, laakiin dagaalku markuu bilowday qof walba wuxuu soo bandhigayay xirfadda uu u leeyahay kungafuga. Nasiib darrase dagaalkan intuu socday, Lun Jin wuxuu si lama filaana dib ugu xasuustay dagaalkii dhacay 14 sano ka hor, kaasoo galaaftay nolosha waalidiintii. Haddana ugu dambayntii dagaalkan wuxuu u qaatay inuu dhab yahay, sidoo kalena dadkii ka soo horjeeday wuxuu u isticmaalay awooddiisa oo dhan. Intaa dabadeedna hadda wuxuu doonayaa inuu isticmaalo awooddiisa gaarka ah ee Golden Dragon. Meel kalena Mr. Who markuu arrintaa arkay wuxuu ka diiday inuu sidaa sameeyo asaga, sidoo kalena wuxuu fashilay Lun Jin. Ugu dambayntiina Mr. Who hadda wuxuu asaga u diiday inuu kasii tirsanaado ardadiisa sababtoo ah wuxuu dareemayay Lun Jin inuu yahay dilaa dhaba. Mr. Who-na hadda wuxuu ka baqayaa hadduu tababaro ninkan in xirfadda uu baray uu u isticmaalo waxyeelaynta dadka. Lun Jin-na markuu hadalkaa maqlay aad buu u niyad jabay asaga, islamarkiina si dhaqsiyala ayuu meeshaan isaga tagay. Intaa kadibna wuxuu aaday magaalada si uu caradiisa u dejiyo. Dadka dhexdoodana hadda wuxuu ogaaday Hun Min inay tahay gabadha uu dhalay Mr. Who. Haddana asaga waxay siisay mara ay ku qoran tahay magaca iskoolkooda, laakiin si lama filaana intuu halkaa joogay wax walba mar qura ayay isbedeleen. Halkaana wuxuu ka waayay dadkii badnaa ee goobtan joogay. Intaa kadibna qof baa hortiisa ka soo muuqday oo salaama asaga, ninkaana wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha kooxda jinka dhiigyacabka, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Tangi Bai Bai. Intaa dabadeedna Lun Jin hadda wuxuu la yaabay markuu arkay mara dhaqameedkii wax yar ka hor la siiyey asaga oo gacanta ugu jirta Mr. Bai Bai. Lun Jin-na hadda maadaama uu arrinta aad uga xanaaqay, islamarkiiba wuxuu weeraray Tangi Bai Bai, laakiin farqiga awoodeed ee labadooda u dhexeeya wuxuu ahaa mid iska cad. Intaa kadibna Lun Jin si fudud waxaa uga adkaaday Tangi Bai Bai. Intaa dabadeedna wuxuu asaga ku casuumay inuu ka mid noqdo ardadiisa, islamarkiina Lun Jin si farxad leh wuxuu u aqbalay casuumaadda uu ninkaa u sameeyey asaga. Ugu dambayntiina wuxuu awooday inuu helo macallin cusub uu wax ka barto asaga, inkastoo uusan ogeyn ninkan hadda doonaya inuu macallinkiisa noqdo inuu ka mid yahay cadowgii ugaarsanaya asaga. Muddo yar kadibna markii la geeyay goob uusan garanayn, Lun Jin islamarkiiba waxaa asaga soo weeraray nin ka tirsan kooxda jinka ee dhiigyacabyada. Ugu dambayntiina Lun Jin wuxuu xaqiiqsaday ninkan jinka ujeedadiisa inay tahay inuu tamarta ka nuugo asaga si uu daawo ugu helo jirkiisa ooman. Haddana ninkan jinka wuxuu rabay inuu dib u soo celiyo Hujan Khan, kaasoo ahaa ninkii horey ula dagaalama asaga. Nasiib wanaagna Lun Jin asagoo isticmaalaya awooddii uu hartay asaga, wuxuu awooday inuu ka baxsado ninkii shaydaanka ahaa. Nasiib darrase maradii ay ku qorneyd magaca iskoolka ayuu halkan uga tagay, maradaana hadda waxaa gacanta ku dhigay kooxda jinka ee dhiigyacabyada. Intii lagu guda jiray baxsashadiisana tamartii ayaa ka dhammaatay asaga, sidoo kalena wuu suuxay. Nasiib wanaagna islamarkiiba waxaa asaga badbaadisay gabadha. Intaa kadibna waxay asaga geysay macbadka lagu barto kungafuga, laakiin waqti dheer kuma qaadan kooxda jinka dhiigyacabyada inay ogaadaan meesha ay joogaan ayaga, islamarkiina waxay weerareen goobta. Intaa kadibna Human iyo Shiansa waxay weerar rogaal celisa ay ku qaadeen cadowga. Wax yar kadibna intuu dagaalkaa socday, labadooda waxay u muuqdeen kuwa looga adkaaday dagaalkan sababtoo ah hub halisa ayaa loo isticmaalay, ilaa markii dambe dagaalkan mar kale uu ku soo biiray Lun Jin, kaasoo hadda halkan u yimi si uu u caawiyo asxaabtiisa. Dagaalan waxba la iskula harin ayaana halkaa ku dhex maray asaga iyo kooxdii shayaadiinta ahayd. Intuu dagaalkan socdana waxaa goobta timi mid ka mid a dagaalyahanada ugu khatarsan kooxda dhiigyacabyada, taasoo la yidhaahdo Ninja. Meel kalena Mr. Who wuxuu dusha ka daawanayaa ayaga tan iyo markuu dagaalkan bilowday. Haddana halkan wuxuu u yimi inuu caawiyo Lun Jin, sidoo kalena markuu goobtan yimi Lun Jin wuxuu u sheegay inuu soo abjaro dagaalkan hadduu rabo inuu baro kungafuga. Arrimuhuna weli ma deganayn. Wax yar kadibna qof walba oo halkan joogay wuu baqay markuu meesha yimid gacanta midig ee hogaamiyaha kooxda jinka dhiigyacabyada, kaasoo la yidhaahdo Tangi Bai Bai. Islamarkiina Mr. Who ardadiisa wuxuu ku amray inay halkan isaga tagaan, asagana ay hawshan ku daayaan. Saddex master oo kale ayaana halkan la joogtay asaga. Tangi Bai Bai-na wuxuu qarka u fuulay inuu la dagaalo ayaga, laakiin Black Dim ayaa celiya asaga sababtoo ah hadda wuxuu rabay inuu asaga hogaamiyo dagaalkan. Dagaalku markuu bilowdana masterka wuxuu u malaynayay inuu ka adkaan karo Black Dim sababtoo ah si xun ayuu u garaacay asaga, laakiin si lama filaana mar kale shaydaanka wuxuu u awooday inuu soo kaco asaga, wuxuuna markaan la soo
baxay awood xad dhaaf ah isla markii ay arintaa arkeen afartii master waxay noqdeen kuwo aan waxtar lahayn intaa kadibna markay galeen xaalad aad u xun Lunjin ayaa si lama filaan ah halkan u yimi kaasoo doonayo inuu la dagaalamo jinkan halista badan laakiin isla markiiba si xun ayaa loo garaacay asaga ilaa uu ka miirbeelo dhulkana uu ku dhaco balse si lama filaan ah wuxuu dib ugu xasuustay wajiga aabihii arintaana mar kale waxa asaga ku kaliftay inuu soo istaago inkastoo uu dhaawac ahaa ugu dambeyntiina hadda wuxuu dib u xasuustay qofka hortiisa taagan inuu yahay qofkii horey u dilay aabihii isla markiina hadda wuxuu isku dayay inuu la dagaalo ninka laakiin nasiib darro jirkiisa hadda ma uusan lahayn awood uu ugu adkaysan karo dagaalkan sababtoo ah aad buu u daciifay asaga balaag diimna markuu arrintan arkay qoorta ayuu ka qabtay asaga sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu tamarta ka nuugo laakiin intuu hawsha waday waxaa goobta yimid Huuman iyo Shiansa kuwaasoo hadda rabay inay caawiyaan Lunjin ugu dambeyntiina master Huu nafsadiisa wuxuu u huray siduu awooddiisa dib ugu soo celin lahaa Lunjin halkaana ardadii kale wuxuu u sheegay inay goobtan isaga baxsadaan sidaa ayuuna ku dhintay master Huu muddo kadibna kooxdii kale waxay ku guuleysteen inay isaga baxsadaan macbadkan si ay u daaweeyaan dhaawacyada daran ee soo gaaray Lunjin isla waqtigaana mid ka mid a masteriska ayaa gartay Lunjin jirkiisa in weli uu leeyahay awood kale haddana mar kale uu awoodo inuu dagaalamo iyadoo ay taasi jirtana Lunjin aad buu u xanuunsanaa hadda ugu dambeyntiina Huuman waxay isticmaashay awooddeeda qaaska si ay u furfurto xargaha ku xirxiran dhammaan tamarta ku jirta jirka Lunjin dhinaca kalena Black Dim iyo ciidamadiisa waxay ku guuleysteen inay soo dabagalaan ayaga haddana waxay ogaadeen meesha ay ku sugan yihiin kooxda macbadka laakiin markay halkan yimaadeen muddo gaaban gudahood dhammaantood waxaa dhulka ku dhigay oo garaacay Lunjin kaasoo hadda mar kale dib u soo laabtay asagoo leh awood ka badan middiisii hore qof kasta oo cadowga ka mid ahna si xun ayuu u garaacay asaga sidoo kalena jirkiisa oo dhan hadda waxaa ka buuxsamay awoodda Golden Dragon haddana mid ka mid a masteriska meeshaa jooga wuxuu sheegay inaysan jirin awood ka adkaan karta asaga sababtoo ah waxaa heshay darajada ugu sarreysa ee kungafuga intaa dabadeedna dagaalkii ugu dambeeya goobta wuxuu ku dhex maray Black Dim iyo Lunjin haddana dagaal xooggan ayaa halkaa ku dhex maray labadooda si kastoo uu u xoog badnaa Black Dimna hadda waa la garaacay asaga sidoo kalena hadda wuxuu isku dayaya inuu halkan ka baxsado maadaama uu arkay in laga awood badan yahaa asaga laakiin dhammaadkii sidaa ayaa looga adkaaday shaydaankii dhiigyacabka ahaa warkaana isla markiiba wuxuu ku faafay magaalada oo dhan filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan fadlan muuqaalkeenna laag saar sidoo kalena jarnalkeenna ku soo biiro sabskraibde waa ku mahadsan tahay la joogistaada.